السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارت فيسبوك وان بسلامي ميلك شوك تامبا وحول الله يالفيريو وغن مانتانو صد دوباي إنان وتعسي يديو إهلادي يقرابضي يأسحابتي يعلن يرادة قبل كتقدير أي كبحين حنشيغا يأوبحي تقدير أوبحي ومات الصوماليات يعلن يرادة قبل كتقدير وحال الله إنا لله وإنا إليه راجعون ما هوح أوقبة وحا نقطة وحصان نقضة وسكا عادينا المالي والبا يعلن يرادة الصوماليات especially dhalinyaradii gobolka Togdheer magaalada Burco loo sameeyay xabaalo wadareed inna lillahi wa inna ilayhi raji'un baan leeyahay dhalinyaradii aan wax soo wada baranay aan soo wada barbaarnay aan sida fiican aqoontaan ugu leeyahay ee saaka geeridoodii maqlay ee aan midna mid ka dhicin midba marka magaciisa aan ku arko baraha internetka naxdin ba igaga darnay run ahaantii waxaan leeyahay mar walba aan leeyahay ubixii Togdheerow waad aragtaan halkaad maraysaan waxaan u malaynayaa gobollada kale ay Soomaalidu dhammaantay degto waxba lalama qabo Togdheer waxba lalama qabaan u malayn waayo qofkii tahriib wax ku noqda wuxuu kasoo jeedaa gobolka Togdheer gobolkayga dhalinyaradiisii inay sidaa noqoto oo sida haadka iyo raawu meel kasta uga dhargo aad duulalayaal ugu xumahay inta fiidiyowga daawata ee heer burcaana waxaan rajaynayaa inay dareemi doonaan waxay dareemi doonaan maxaa sheegay dhibaatada uu leeyahay tahriibku ilaahay walaalahay noo taliyo inaguma tashan karno inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun walaal waanidii salaama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu